شرر مهم او استبچوگاه ایا وسعدی بیله دیرد معلمی وجودن بیسی مقاله چبوتی حرونت وطن کاسی. یه دوای گو مکسو به دانان ایا هلکاسی و حکسوگان وفتی کس عده سومالی لان و سقوطی راسیاسیان یا ملحقامید. سفارة إثيوبيا يحكيها مدوغ أفريكا أيانا كل مدود غيب كاها كواسي وايكو غرفين يين أيهود ديغان كاسي هذا بس يعين وحبدا نقوغا نوحا ستة وصخات كتليفون كوغو تشيرا عبد الله جبريل قاحنوغ وغيب كاها وفتيغا سومالي لان وغهرين تينا وحا عن ويدية ينو فاحفاهين دير هذا إغاسي يو كل مدودة سيدات كورا هي سواءن دون كانوا دم بيجوا حان كسرنا ودن كتبوتي هو إنه بس عدين شرر كانوا يقولون قوني هو إنه قيبيه إنه كل شيء إنه بطلق الله أنا وافتي در قصة كاتمي مقالة محافظة الأرجنسة وهاي دبص على تعرين تاسني شرر كيف لب قون قون ده هاي إنه كل كل من وحنا لا كورنا هذا نهرة نهرة نعسين شيء وهل كان بسوي دميسي وأنا شرب الله أنا كل سفارة إثيوبيا السفير كسيف عنا سدوا يوتيوب كسيف سدوا وكلنا عنا سلفة عنا شيء عنا سو عنا يو موضوع عنا خلاص هذا لا يو لما نرمي من الدنيا ده عم كشفنا من السفير في مدة هي سدوا ينشها كتف خلاصات ومرة كده حلو وهذا الشيء رنتي سو عم بان سلفة عنا أرنها سلام مال دقني موجود هم بلي موجود بوريين عنا مرة كوشا كم مرة دلنا عنا مرة شيء يعني aan hawsha aan la taajisay kana xarin sidoo kale maanta waxa aan la kulanay oo xafiiska nagu qaabilay xogaha guud ee midowga Afrika oo runtii isaguna si kaliya laabna soo dhaweeyay si qiimo badan ma soo dhaweeyay aad iyo aad ayaan ugu riyaaday arrintan aan u gudbinay dhanka guud ee aan ka shaqeynayno nasiixada iyo sifirta ummadda ويي عبد الله إن كل مدي إنه ويب بدناين إن سدوا كلا سياسيين بكتير توفتيجين إن معرفة سياسة ديت بكلها اللي سين سفارة إثيوبيا يحكيها ميدو أفريقيا. معرفة سياسة ديت كمان هذين معرفة إنه معرفة نبتكليه معرفة مهام كرادا دكان معرفة مهام كرادا نوشي ومبدا يس كفرك ومبدا معرفة تدك ولا لها بده شن فبل إن هرك وصل شيء كلا بده ayuun dadku xalab daarintan ama arrimo siyaasadeed oo aan maanta maray ku gaaminayno dawladda ama dalalka maarsan ka soo jeedaan oo gaaminayna ma aha shaqana kuma laha siyaasad kulamadiina tan wadanka Djibouti ka socda la isugu soo jeedayo beelaha direed ma go'aamo ayaad ka soo saari doontaan marka idin soo dhamaado safarkiin haa go'aamaan ka soo saari doona go'aamadaana ka hor dhicinaayo waan la wadaagi doonaa dii lahayd waxay ka soo baxay waxaan la wadaagi laakiin inay hawsha si fiican ugu socoto kulamadii ay ma socdaan si wanaagsan aan si fiicanay si wanaagsan ay soo dhaweeyeen oo ay maartay wixii wanaagsan ay umadu waday dadka soo jiidayo isdhex gelinayo dhammaan nolosha bulshada ka shaqeynaya ee cid wal oo mas'uuliyad u haysa oo soo dhaweeyeen runtii wuxuu yiri shaqadan waa shaqadii aanu anagu qaban lahayn baa haysaan runtii aad iyo aad baan uga soo mahadnaqaynaa buu yiri waa nin mahadcelmi soo dhaweeyay si wanaagsan buu maaxaan ku dhaadaayay noogu dhiirigeliyeen aanu maaragtay waayahay ugu dambeyntii madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Soomaaliland qaarkood ayaa idinku eedeynaya inaad colaadda ka socota bariga Soomaaliland dabka ku sii shidaysaan oo aad xaabo u doonteen in arrintaasi maxaa ka jira taasina dacwadka progressive-ka ah ee matalada warwareega ay weeyaan rukun jiraan sina waxaan maleynayaa in aanu dad walaalaha oo isdhalay oo isku deegaan oo dal kasta wada jeeda oo maxaa furaada iyo ehelyo isiri soo ah in aanay cidna isku diraan qof kasta caqli leh uu garanaya dadkana waxa weeyaan waa dadkii nabadoonnad ahaa waa dadkii dhaqanka maxaa furaada salaadiinta ahaa waa mas-uuliyiintii ummadda weeyaan marka horeba ka shaqeynaysa nabadda iyo soo jiidka inaanu isu soo jiidnay inaanu nabad ka shaqeynay inaanu wanaag dadka dhex dhigno mooyaane inaanu xaado doono ama aan mar aanu dad ku sii shidno ruux ilaahay laga magangelayay wax nabaan isweyana maaha ciddii waxaa tiraayada ku kooban tahay ana kama jiraan arrinta waa tahay daawadayaal cabdulaahi jibriil gaaxnuug oo si toosa khadka igaga warramaya waddanka Djibouti ayuu ahaa.